kulanti wacanoo wanaagsan daawadayaal waa suldaanka t v o kuusoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey qodobadaan qaybtan ku eegi doonno waxaa ugu waaweyn ciidankii ugu xoogganaa iyo saraakiil hogaaminaya oo ka goostay dowladda federaalka etoobiya kuwaasoo galay jabhadda faano ee ka dagaalamaya gobolka maxaarad warbixin faah-faahsan saraakiisha ciidankan hogaaminaya sida loo soo dhoweeyey iyo sidoo kale tirada ay gaarayaan ayaan kuusoo gudbin doona dagaallo iyo duqeymo toos oo ka soconaya deegaano ka tirsan gojam iyo sidoo kale khasaare ka, ka dhashay ciidanka militariga etoobiya oo lasoo warinayo in abi uu ku wareejiyey diyaarado loogu talogalay inay dagaalka ka qayb qaataan imaaraadka carabtuna lacag lagu sheegay soddon milyan oo dollar ayuu faraqa ugu shubay ra-isul wasaaraha etoobiya waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa kacdoonka ay qoomiyduhu ka, ka, ka muujinayaan taageerada imaaraadka etoobiya gaar ahaan taliska abi wararkeena kale waxaa ugu waaweyn ra-iisal wasaaraha etoobiya ku jira rafashadii ugu dabaysay abid iyo sidoo kale fariimuhu uu diray iyo sidoo kale fariinta ku saabsan ciidankoodu inaysan ka bixi doonin soomaaliya una hogaansami doonin awaamiirta ka imaanaya ururada caalamiga iyo dowladda dhexee soomaaliya oo boroordiiq xooggan u samaynaysa madaxweynihii hore geeriyooda somalilan axmed maxamed maxamuud siinaayo qodobadan ayaan ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal gaarsiiya dadka soomaaliyeed si ay kula daawadaan warbixinnada iyo wararka ku saabsan ee arrimahaynu xusno aynu ku eegi doono muuqaalkan soo dhawaad ciidankii ugu badnaa ayaa ka goostay taliska abi kuwaas oo galay jabhada faan saraakiisha ciidankan hogaaminaya ayaana lagu sheegay inay yihiin saraakiil raisal wasaarh etoobiya ee uu u diray gobolka maxaarada inay dagaalada hogaamiyaan iyaga iyo ciidankii lagu daray oo laga qaaday xirooyin ku yaalla gobolka oromiya ayaa lasoo warinayaa inay isku dhiibeen jabhadda faan tirada ciidankan ayaa lagu qiyaasay conton iyo sideed askari iyo laba sarkaal taliye qayb iyo taliye kale oo lagu sheegay in abi u si gaar ah uga soo wakiishay hogaaminta ciidankaa warbixintu siday sheegayaan arrintaan ayaa dhalisay in dowladda etoobiya ay guud ahaanba muujiso walaac ku saabsan ciidanka iska goosanaya oo u galaya jabhadihii ka dagaalamayay gudaha itoobiya wararkii ugu dambeeyey naga soo gaarayay degmada lagu magacaabo jebi tahnaan waxay sheegayaan in ciidamada ka goosanaya magaalada lagu magacaabo jiga iyo nawaaxigeeda oo aada u tiro badan labadii maalmood ee lasoo dhaafay ee markaasi in ka badan conton iyo sideed askari ayaa lagu soo waramayaa inay ka goosteen magaalada jiga taas ayaana ka dhigan in ay la goosteen hubkii iyo gaadiidkii looga dhiibay gobolka oromiya oo taliyaha guud birhanu juul uu ku sugnaa muddooyinkan aba maalmahaan halkaas uu ka sagootiyay ciidankan isku dhiibay jabhadda maxaarada evan sidoo kale dagaallo xooggan ayaa la soo warinayaa inay ka dhaceen magaalada jiga iyadoo ciidamada talisku ay damceen inay qabtaan kuwa soo goostay goosasho ayaa lasoo warinayaa inay la dagaalameen yacni si ay uga hortagaan ciidanka soo goostay wallow aysan ku guulaysan inay ka hortagaan kuma guulaysan oo way la dagaalameen magaalada jiga markay ka baxeen ayeyna ayaana la ogaaday inay isdhiibayaan oo ay u goosanayaan jabhadda amxaarada ee faan arintaasi ma suuro gelin in lagu guuleysto la markaasi la hor istaago dagaalyahanada faana ayaa dhinaca kale weeraro lamafilaana ku qaaday xerada ciidamada nidaamka abi ee lagu magacaabo makene ee degmada lagu magacaabo esiye ee ku taalla gobolka gonder oo ah gobolka amxaarad howlgalkan oo xilli habiinimaa dhacay ayaa la soo waranayaa in ciidanka fano ee ka tirsan guutada loogu magacdaray esti densa ee qeybta gunna ee fano weerarkan lamafilaanka ah waxay ku qaadeen xero ciidan oo ciidamada nidaamka abi markaasi ay ku leeyihiin magaalada lagu magacaabo makeye waa makene waxaana sidoo kale halkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo gaaray labada ciidan ee dagaalamay faanona khasaare xoogan ayaa soo gaaray ciidanka federaalkana khasaare xooggan ayaa soo gaaray sida warbixinta lagu xusayba ujeeddada koowaad ee fano ayaa ahayd in markaasi la sii daayo shakhsiyaad si sharcidarra loogu xihay magaalada makano lagu magacaabo si ay markaasi u sii daayaan ayayna dagaalkan u galeen ciidamada talisku waxay si bareer ah e ugu rareen ayaa laleeyahay maxaabiistal ay qabteen meel aan markaasi la shaacin taasoo fishilisay iskudaygii faano ee ahaa in maxaabiistan laga heestay ay soo furtaan kumana guulaysan oo waa ay ku guuldareysteen in maxaabiistaas xabsiga ay kasoo daayaan xaruntai ay weerarka ku qaadeenna khasaaro xoggan ayaa ka soo gaaray iyaga qudhooda oo kuma guulaysan in lasoo furta maxaabiista wallow xeradaanba aysan ku sugnayn maxaabiistoo laga qaaday iyaguna waxay sheegeen in aysan ogeyn meesha lagee guud ahaanba dhinaca kale ciidanka faano ayaa weeraro istraatiijiya ka fuliyey dema degmada lagu magacaabo sinaan xilli ay soo baxayeen warar sheegaya in dad rayada ay ku dileen askarta maamulka waana bariga gobolka goojam ee mxaarada askarta talisku waxay si sharci darraa ee u dileen xirfadle dhanka maaliyadda ah oo lagu magacaabi jiray geta taasoo sii hurinaysa xiisada deegaanka waxaana sidoo kale muuqanaya in arintaasi ay tahay mid uga sii daraysa xaaladd iyadoo laga jawaabayo qeybta fano ee lagu magacaabo geta waxay bilaabeen howlgallo istaraatiijiyadeed oo taxano ah bishaan bilowkeedii ilaayo sidoo kale caaw guutada lagu magacaabo nigus tegla waxay <SPA> sidoo kale beegsatay ciidamada taliska abi oo fadhigoodu yahay dabre sayd halkaas oo la soo warinayo in khasaaro xooggan ay gaarhsiiyeen intaasi waxa dheer ee guutada sinaan lagu magacaabo waxay weerar lama filaana ee ka fuliyeen yedeman taasoo keentay khasaaro lixaadle oo soo gaaray ciidanka federaalk ee etoobiya taasi waxay ka dhigan tahay dagaaladu inay yihiin kuwo markaasi foolka foola uo sii xoogeysanaya saacad walba lana filo karo khasaaro baaxadle inuu ka dhasho dhinaca caasimadda adis ababa dowladda imaaraadka carabta ayaa la soo warinayaa lacag lagu qiyaaso soddon milyan oo dollar inay ku wareejisay ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya doctor abiy axmed cali sababta waxaa lagu sheegay lacagtaas imaaraadka uu ugu deeqay inay tahay e lacag lagu sheegay in markaasi lagu doonayo in dagaalkan lagu sii hubeeyo lagu sii huriyo dhinaca kale soddon gaari oo ku aan xabadu karin ayaa sidoo kale lagu wareejiyey ra-isal wasaareha etoobia waxaana baabuurtaas iyo lacagtaasi bixiyey sida warbixinta xusayso madaxweynaha imaaraadka ayaa ku markaasi e soo saxeiaalileh baabuurtan aan xabadu karin ee sodonka lagu sheegay iyo lacagtan soddonka milyan oo boqolaalkuna ay raacsan yihiin ayaa la soo warinayaa inay tahay mid imaaraadku ugu deeqay taliska abi ee adis ababa qorshihiisuna uu yahay inuu kusii xoojiyo inkaaniyaadka dagaalka socudsiinta iyo sidoo kale in isaguna uu markaasi isku waardiyey sida warbixintu sheegayso arrintaas ayaa sidoo kale u muuqanaysa inay jiraan isku-dayo xooggan iyo tallaabooyn suurtagalay tahay in beri ka maalin taliska orommada ee abi uu doonayo inuu taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeedba uu ka helo iyo mid ciidanba dowladda imaaraadka maadaama baabuurtan xabaddu aysan kara n ay yihiin baabuur ciidan sida badano loo adeegsado taasoo muujinaysa in imaaraadkuna si indhola'aana uu u taakulaynayo tariska abi isagoo daadinta dhiigga shacabka iyo qoomiyadaha ka dagaalamaya gobollada kala duwan ee etoobiya ee markaas ay u muujinayaan inay ku taageerayaan banaanbaxyada ay dhigaan oromada gaar ahaan kuwa oo la taageersan amxaarada ee ka dhacay dalka dibadiisa ayaana boorarka la sita waxaa ku qornaa maxamed bin sayd madaxweynaha imaaraadka carabta inuu kaalinta uga xoogan kaleeyahay xasuuqa dadka maaarad qdobkaas w kusoo kordha dibaan ka faafaai doona dhinaca kale war kalo lama filaan wararkeen hore waaanku sheegnay in fariimo ay uga yimaadeen dowlada etoobia midowda africa iyo qaramada midoobay inay u hogaansanto awaamiirta dowlada soomaaliya iyo ciidankooda inay ka baxaan soomaalia guud ahaanba yacnii haddii etoobiya dagaalka shabaab ay iska difaacayso ma gudaha soomaaliya ayey ka difaacaysaa mase gudaha wadankeed su-aashu dadku inay isweydiiyaan muhiimka taa taas hore waxaan u sheegnay in abi amarkaasi u hogaansantay ciidankooduna ay ka baxayaan soomaaliya laakiin war kalea ka daba yimid oo waxaa hadlay nebiyo gatejwa nin lagu magacaabo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya waxau leeyahay mar kale maruu warbaahinta su-aalay ka weydiisa arrintaas yacnii shabaab ayaan ka difaaci doonaa gudaha soomaaliya ciidankeennu ma bixi doonaan waa laba hadal oo iska soo hor jeeda waxa ay ku dhawaaqday in dagaalkeeda lagu wiiqayo al-shabaab uu sii wadi doono e suurtagalna ay tahay in la hubiyo in kooxdu aysan khatar ku ahayn amniga dalka etoobia warbixin kooban oo toddobaadla ah oo nebiyo gatajwa nin lagu magacaabo afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda su-aal laga weydiiyey wariyaashu mar ay weydiiyeen doorka ciidanka etoobiya dhimista khatarta al-shabaab waxa weli walaac markaasi e uu ka muujiyey amniga dalkooda dadaalada looga hortagayo ayuu ku sheegay inay yihiin kuwo sii soco doona oo aan la dhimi doonin ciidanka jooga soomaaliya nebiyo gategwa waxa kale u xusay in maadaama ay etoobiya soomaaliya yihiin daris aan kala maarmayn ay etoobiya sii wadi doonto fulinta aragtideed istraatiijiyadeed si ay u xoojiso dhexgalka gobolka hadalkan wuxuu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda etoobiya wuxuuna daba socday war uu sabdigii hore soo saaray wasiirka gaashaandhigga soomaaliya cabduqaadir jaamac kaasoo shaaciyay in etoobiya aysan qayb ka qaadan doonin howlgalka midooda africa ee soomaaliya lagu beddelayay admis kaasoo qorshuhu yahay bisha january ee na soo aadan bilowkeedaba inay ciidankaasi ka howlgeli doonaan gudaha soomaaliya hadallo laga sii daayey ee telefishinka dowlada ayuu wasiir cabdiqaadir maxamed nur jaamac ku dooday in heshiiskan dhowaan ay markaasi etoobia la gashay somalilan uu wax u dhimayo madax banaanida iyo jiritaanka soomaalinimada iyo sidoo kale ee jamhuuriyaddaba midooda africa ayaa howlgalkii nabad ilaalinta ka bilaabay soomaaliya sanadkii labada kun iyo toddobadii isagoo u diray ciidamo si ay utaageeraan howlgalka soomaaliya oo markaasi lagula jiro dagaalka al-shabaab markii ay bilaabanayeen iyadoo markii hore loo yaqaanay ee amisom kadibna loo bixiyay admis howlgalkan ayaa lagu wadaa in la soo gebagabeeyo bisha december ee sanadkan dhammaadka ah ee waxaana lagu beddeli doonaa ausom waxaana sidoo kale loogu talagalay inay sii wadaan taageerada midooda africa ee soomaaliya ilaa labada kun siddeed iyo labaatanka laguna bilaabo ku dhowaad laba iyo toban kun oo askari xiriirka diblomaasiyadeed ee etoobiya iyo soomaaliya ayaa xumaaday kadib markii kowdii bishii january ee sanadkan bilowgiisii heshiis is afgarada ay kala saxiixeen somalilan iyo etoobiya kaasoo lagu tilmaamay inuu yahay mid markaasi sharci darra is afgaradkan ayaa ujeedkiisa uu yahay markaasi in etoobiya ee loo fududeeyo hiritaanka bad taas oo beddelkeedana ay aqoonsata somalilan hase yeeshee is-afgaradkaasi ayaa dheliyay walaac iyo sidoo kale doodo waaweyn oo ku saabsan ribaan qodobkaas waxay kusoo koray dibaan keegi doona dhinaca kale dowladda soomaaliya ayaa ku dhawaaqda baroor diiq loo sameynayo madaxweynihii hore somalilan ee xalay geeriyooday e a axmed maxamed maxamuud eoo ku dhinta magaalada hargeysa ee xildhibaano iyo wasiirre ka tirsan dowladda soomaaliya kana soo jeeda gobollada waqooyida somalilan ayaa ka hadlay geerida ku timid eallaha u naxariistay axmed maxamed maxamuud shiilanyo oo markaasi ahaa madaxweynihi hore somalilan حبنا عن أو شرط رائد كقبتي مجرد مقدسه أيه كتعسية جريدة كتمت سينايو وحنا تعسية تيرانيا لقدر إن كده هان دتك الصوماليات وشير كبيرها يا ورابك أهنا حلبان كتر سن الشعب كمحمد عبد حير ماري أو شرك جرائد كهالي أيه واحد وشجعي إن المرحوم كان أي قصة ما يدونان كلن برور ديقة واللوجود دعي دونا الله ونحرسته وحنا قصة ما يدونا كلن دعاء وأن قصة ما يدونا مرحوم ك إلهي نحرسه جناها كورابيو كو أيويري وسير ايو ماري waxaa sidoo kale uu sii raaciyay qofka marka uu dhinto dadka oo dhan uma wada taaga uma wada tagaan laakiin qiimaha uu lahaa awgiis qofba meesha uu joogo ayaan markaasi looga tacsiyey doonaa dhankiisa wasiirka howlaha guud iyo dabadhuska xukuumadda soomaaliya doctor cilmi maxamuud nuur ayaa isaguna ka hadlay taarikhda sinaayo waxaana uu sheegay in door weyn uu ka qaatay ee wada hadaladii hore udhacay ee somalilan iyo soomaaliya siinaayo waxaan ku xasuustay ayuu yidhi wadahadaladii soomaaliya iyo somalilan oo ummadda uu wanaag uga tegay geerida sinayo ayaana kusoo aday iyadoo somalila ay kasocoto doorashada madaxtinimada xasaasiya siinaayo wuxuu sidoo kale ka mid ahaa madaxdii sida dimuqraadiga ah ee kusoo hogaamiyey somalilan wuxuuna todoba sano madaxweyne ka ahaa maamulkaasi marxuumkan ayaa ku dhashay gobolka togdheer qiyaastii sanadkii iyo ieedii eewuxuu sidoo kale jagooyin kala duwan kasoo qabtay دولة دي الرئيّة كا هي كعان كا إس سومالية السجوا صار نقضي وسير كا هي وسير كا جوين كلو أو مركز قبتي دولة دي هل كان هنوتشوكتو قيبه ورك ووين يقدونا إيه إيه إن شاء الله